waxa socda oo jira shaqaale badan oo leeriyay iyo koox shaqaale qori hoos socota bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxa laga yiriyay 7 qof oo loo marin sifo sharci ah 2018 kii bayna ugu dambeysay xilli shaqaale dawladeed inta la xayeysiyo la qaato gobolada loo qaybiyo si siman oo dhaxa ayaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sadiiq dhanbe ayaa ka hadlay cadaalad darro uu sheegay inay ka jirto shaqaalaha dawladda Soomaaliland isla markaasina waxa uu sheegay bishan oo qura in wasaaradda cadaaladda laga eriyay 7 shaqaale xogayaha arimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri waxa socda oo jira shaqaale badan oo la eriyay iyo koox shaqaale qori hoos socota bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxa laga yiriyay 7 qof oo loo marin sifo sharci ah xeerka shaqaaluhuna wuxuu qorayaa qofka shaqaalaha inuu leeyahay xaq isdifaac oo ku difaacayo shaqaalnimadiisa iyo doodiisa waxaanay runtii muujinaysaa in jid cusub aynu sii qaadayno shaqaalaha dawladdu waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa inta badan shaqaalaha la eriyo iyadoon loo marin jid sharci ah marka la buuxinayana looma maro jid sharci ah weli maynaan arag Soomaaliland iyadoo shaqaale laga eriyay institution la xayeysiinayo oo lagu qaadanayo sifaha sharciga ah iyo sida xeerku u dhigayo waxaana waajib ku ah wasiir kasta iyo institution kasta markuu qaadanayo shaqaalahaas in la maro nidaamka sharci iyo jidka hagaagsan waxa kale oo aynu ku jirnaa gabagabadii sanadka maadaama dhacayso miisaaniyadii 2022-kii wasaaradda waxbarashada 2022-kii 312 shaqaale oo ah macallimiin baahi weyn loo qabo ayaa miisaaniyadda hore ka dhacay 2022 oo ay ka hadhan yihiin maalmo koobanina waxaan runtii warwar weyn ka qabnaa xisbi ahaan in 312 shaqaale ah oo macallimiina sidii sanadkii hore iyagana ay dhacayso waxa ugu weynee shaqaalahaas 12 bilood dabarka ugu xurayna ay tahay isjiijid iyo danaysi shaqsi iyo kala jiidasho la doonayo in shaqaalaha iyo macallimiinta laga dhigo qaaraan lagu qaadanin si transparency ah waxaanan soo jeedinaynaa shaqaalaha iyo macallimiinta maadaama ay maalmo ka hadhan yihiin miisaaniyaddii iyo sanadkii ay ku qornaayeenba in la qaato oo sida sharciga lagu qaato mas-uuliyadda ugu weynina waxa shaqaalaha ka saaran tahay shaqaalaha waa shaqadoodii waxaanay xaq u leeyihiin macallimiintaas payroll in la geliyo oo nidaamkii sharciga ahayd lagu qaato intaan u dhamaanin waqtigan wasaaradda caafimaadka lafteeda waxa sanadkan iyaguna ku jira 216 shaqaale caafimaad oo baahi weyn loo qabo ilaa hadda ma aragno wax talaabo la qaaday sanadkiina waa gabagabo maadaama iyadana aynu baahi weyn u qabno hay'adda shaqaalaha dawladda waxaanu xasuusinaynaa shaqaalahaas iyagana in laga saaro conflict of interest danaysiga gaarka degdegna loo qaato weliba gobollada Soomaaliland loogu qaybiyo si siman oo cadaalada oo dhexa oo cid kastaaba iska dhex arkayso iyadoo la siinayo priority-ga iyo waxa weeye mudnaanta dadka senior-ka ay soo joogay muddada dheer shaqada 2018-kii bayna ugu dambeysay xilli shaqaale dawladeed inta la xayeysiyo la qaato gobollada loo qaybiyo si siman oo dhexa waa waqtigii uu shirmaarka gelay joogay baan filayaa iyada laftigeeduna si xeerarka loo raaco maadaama waxa aynu haynaa ay iska yihiin intaa oo aynaan dalkan iyo dadkan shaqaalahoogu u kooban yihiin in ay dhalinyarada Soomaaliland dhex u noqdaan oo ay arkaan gobollada Soomaaliland si laysu soo gaarsiiyo gobollada aan lahayn shaqaalaha dawladda tirada badanna priority-ga la siiyo tusaale ahaan shaqaalaha dawladda ee hadda shaqeeya afar iyo labaatanka ku dhow 160 waa gobolka Marwada Jeex gobollada barigu percentage yar bay ku leeyihiin soolo kale waa 6% gobolka ugu shaqaalaha dawladda yarlina waa gobolka Saaxil isaguna waxaana runtii ay tahay si khayraadka dalku shaqaalahan ah dawladda ee la wada leeyahay in shaqaaluhu ay noqdaan qaar gobollada oo dhan laga wada qaato oo gobolladu ay u wada sinaadaan cod dheer waxaanu ku sheegaynaa waqtigan waynu xogogaal u nahay kala guurka ah in shaqaale isku beddel badani jiro in aan dadka muddada shaqaynayay aan xaqooga iyo xuquuqdooda lagu tuman
dadk kale ee la qaadanayaana in aanay noqon cid si gaar ah loo qaadanayaa ay noqdaan shaqaale tartama si cadaalada ku soo baxa si la yaqaan ku soo baxa oo ay noqdaan mansabyo iyo shaqaale lagu tartamay oo jidka sharciiga ah ee rasmiga ah la raaco madmadowga iyo muhiimalka jirana laga saaro labada institution ee ay miisaaniyadan ugu jirtay ee ay dhacaysana waxaanu si degdeg ah ugu baaqayna hay'adda shaqaalaha inay gudato waajibaadkeeda iyo roolkeeda oo ah inay shaqaalaha kala xusho imtixaan ka qaado si cadaaladana ay ku soo baxaan cidda loo baahan yahay intaanu sanadku dhammaanin macallimiinta iyo shaqaalaha kale caafimaadka oo baahi weyn loo qabo waxaanu iyadana ka digaynaa cod dheer ku sheegaynaa shaqaalaha la anshax marinayo iyadoon jid sharciya la raacin ee laga saarayo bayroolka dowladda inaan lagu degdegin oo aan xilligan kala guurka ah loo raacin dad badan oon si sharci darraa looga saarin shaqada qofkana in la siiyo nidaamka istifaacidda xaqa uu leeyahay shaqaalanimadiisa si taraasbaarana oo la garanayana ay noqoto inaynu shuruucda iyo qawaaniinta u raacno toddobada qof ee ugu dambeeyey ee wasaaradda cadaaladda ee laftigoogana inay cadaalad helaan inay xaqii istifaaci xeerku qorayayna ay helaan oo ay ahaadaan shaqaalihii ay hore u ahaayeen rabiila axmed diiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa